بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن قد بدا ورركا دهور نمدن كينن إذن هيسنا وحا أقوى وين دور الشادة قارة كمي ذا حبناها أقل قصري أو كسو عطمقا لذر وصمري بي قبل كقل قدود قولها أمانك قرمد مدوبي أو ما أنت شركي لنا يا حالة الصومالية maamul ka deegaanka Galween ee gobolka Shabeelada Hoose oo si kulul uga hadlay dad shacab ah oo ciidamada Uganda ay ku dileen deegaankaasi. Ciidamada booliska degmada Portland ee gobolka Nugaal oo gacanta ku soo dhigay qamri fara badan iyo dad la sheegay inay ka ganacsanayeen. Hay'adda bisha cas oo sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay wajahayaan gaajo iyo macluul daran. Amisom oo sheegtay inay baareyso dad ay ciidamada Uganda ku dileen gobolka Shabeelada Hoose. Dad xoogan oo qasaare geystay oo ka kacay kaam ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duuleedka Muqdisho. Suudaan oo sheegtay inaysan maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada u gacan gelin doonin madaxweynihii hore ee dalkaasi. Iyo ku dhawaad 100 xarumood oo ka mid ah warbaahinta Afghanistan oo xirmay. Warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baa rabtaa mise been run baa rabaa been raad male kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba duhur wanaagsan mar kale waa qamiis 12ka bisha 8aad ee agoosto sanadka 2020 warkeena duhur maxamed abdi xakiin xirsi ayaa soo saaray maxamed shuuriyo nuur yanigu ah farxiye xuseen cali ayaa soo jeedinaya markaanu ku soo dhawaada dhigaysiyaal warkaasi oo faahfaahsan doorashada qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa la warinayaa inay ka socoto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed oo keenan ka tirsan ayaan goor dhow umuraan ka wareysanay alxaqta waa maasan tahay ee goor waxaa soo dhamaatay qodobada ay jeedinayaan 12 musharax oo u sharaxan lix kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee ku meel doona dawladda federaalka inta badan way jeeseen qodobada ay musharaxiinta ay jeedinayaan markaasna baarlamaanka federaalka ay uga dalbanayaan in cod ka dhaysiyaan waxa la go'aansan doonaa daqadaha soo aadan ee codbixinta ama codaynta ee baarlamaanka ee codka ku siinayaan 12 musharax markaasna ay ku doonayaan in lix kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ay ku doortaan dhinaca kale amaanka goobta ay ka dhacday doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Buurmareen ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana ciidamada suwaya ee qaybka ciidamada Jabuuti qaybta ka hal galka madaxweynaha Afrika Amisom iyo sidoo kale ciidamada amaanka dowladda federaalka qabta dadkan keenay deegaanada oo ka tirsan ee Galmudug si gaar ah ee deegaanada caafimaadka ku deesan lagu tumagelin sugan amaanka guud ee deegaanka dadaha soo aadnaa soo aadnaa ayaa la filayaa in ay bilaabato odaynta xubnaha 12ka xubnaha markaas inta tartamay leh kursi oo ka mid ah xubnaha ka sare baarlamaanka Soomaaliya gelmuna ku noqon doona dawladda federaalka Soomaaliya wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayuu ahaa wixii warar ah ee ku soo kordhawaan idin la socosiin doona hadii la weydmo golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta shir ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya golaha amaanka midoobay u jooga Soomaaliya Master James Iswaan halkaasii uu ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsan guud ahaan marxaladii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waxyaabaha Master Iswaan uu ka hadlay ayaa waxa ka mid ah sida wararku ay sheegayaan guud ahaan hagaajinta amniga biyaha Soomaaliya xaaladda doorashooyinka dalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qodobo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gabagabada kulanka halkaas ay isna loo ogolaan doono in hadalka jeediyo danjiraha ururka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira si uu isagu noogu warbixiyo howlgalada ugu dambeeyay ee ay qaadeen ciidamada Amisom ee jooga Soomaaliya iyo qodobo kale golaha ayaa dood adag ka yeeshay sida ugu haboon ee heebaha Soomaaliya looga ilaalin karo kalluumeysiga sharci darrada ah iyo sugidda amniga guud ahaan Soomaaliya xilligan oo dalka ay ka bilowdeen doorashooyinka guud ee qaranka warmurtiyeedka golaha ayaa waxaa la filayaa inuu soo baxo gelinka dambe ee maanta isla markaana lagu faahfaahiyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulamadii saddexdii maalin ee la soo dhaafay looga hadlayay mulka deegaanka Galween ayaa si kulul uga hadlay dad shacab ah oo ciidamada Uganda ay ku dileen deegaankaasi warkan waxaa Shabeelada Hoose ka soo diray Farxaan Maxamed Xuseen
kadib markii ciidamada amni Soomaalida shacabka ku dileen deegaan lagu magacaabo Galween oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxay soo taray qaylaanta laga muujinayo arintaasii siyaasiin xilbanaano iyo masuuliyiinta gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxay arintaasii uga hadleen si kulul waxayna ciidamada amni Soomaa ku eedeeyeen dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka shacabka ay ku dhaqan gobolka Shabeelada Hoose Maxamed Sheekh Cismaan oo ah gudoomiyaha deegaanka Galween oo halka ciidamada amni Soomaa ay ku dileen dadka shacabka oo la hadlay idaacadda kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen sidoo kale ciidamada amni Soomaa ku eedeeyay dilka dadka shacabka dowlad saara oo raacsan Galween ayaa waxa lagu dilay 8 ruux oo beeraley ah oo bilaabna ahe shabaab ahayn beeraley ah oo gaaladan u yihiin oo qatada loo dilay meel kasta waa u dirnay qoraal Facebook-yada maamulka degmadaan siinay gudoomiyaha Cabdullaahi Wafu waxaan siinay ogeysiis gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose dhammaan taliisyada meel aan gaarsiinayna malaarin waa odayaashii oo dhacdaas ka dhacay kadib waa u yeernay waxaana rikaalaya xerada oo SNA aan ugu yeernay maamulkii weynay amnigaba ma imaanayna idaheen miidka marka la soo qaasay 7-8 miid ayagoo taala gobol gobolkoodii iyo dhammaan waxaana rikaalaya arka dhibaatada adrideen waxaan ugu qalliftay markay saas dhaheen in madaxdeen aan ogeysiino xeradooda ay soo qaafin anagana xeradooda aan gelin madaxdeen aan jawaab ka helno kadib yaanay madaxa imaaday shalay dayaalada timid dad mas-uul ah yimideen oo saraakiishooda ka mid ah way qireen yaani nimankaas shabaab ahaynin ayna aqoon u lahaayeen warqada jirtay oo mudani 4-5 sano laga joogo ay siiyeen nimankaas beeraley waaye hubka beerooda inay ku ilaalisadaan barasanala heystaan khadkina waa ka fiiri kartaa taliska ciidamada amni Soomaa oo soo saaray qoraal ku saabsan arintaasi ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaan isla markaana dilkaasi ay u saareen guddiisa xaqiijiya dhinaca kalena amni Soomaa ayaa sheegtay in ay bilowday baaritaan ku aadan dhacdadii tuulada Galween ee gobolka Shabeelada Hoose kadib markii lagu eedeeyay askartooda in ay si bareer ah u laayeen dad shacab ah oo waxba galabsan war saxaafadeed ka soo baxay amni Soomaa ayaa lagu sheegay in askar ka tirsan amni Soomaa ay weerar kala kulmeen ala shabaab xilli ay ku jireen roondo ay ku sugayeen amaanka wadooyinka sahayda ah ee ku teesan tuulada Galween ee gobolka Shabeelada Hoose amni Soomaa waxay sheegtay in ay heshay warar sheegaya in dad rayid ah noloshoodu ay ku waayeen howlgalkooda waxa ayna hoosta ka xariiqeen sida waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bani'aadamnimada iyo xuquuqda aadanaha in ay bilowday baaritaan qoto dheer oo ku saabsan dhacdada lagu eedeeyay amni Soomaa waxay sheegtay in gudid gaar ah ay u xil saartay baaritaanka ay soo bandhigi doonaan natiijooyinkooda arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli qoysaska dadkii lagu laayay Galween oo gaaraya 7 qof ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno askartii amni Soomaa ee falkaasi ka dambeysay ciidamada booliska degmada Portinle ee gobolka Nugaal ayaa gacanta ku soo dhigay qamri fara badan iyo dad la tilmaamay in ay ka ganacsanayeen sida warkan uu ku faahfaahinayo Yuusuf Muuse Cumar booliska degmada Portinle ee gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay in ka badan 570 dhalo oo maadooriya qamriga kuwaas oo lagu qabtay howlgal ciidanka degmada Portinle ka sameeyeen deegaan u dhow degmada Portinle dhanka xiga xadka Itoobiya taliyaha saldhigga degmada Portinle Maxamuud Cabdiraxmaan Salaad ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 570 maadooriya qamriga iyo raggii la socday oo mid ka mid ah dhaawac soo gaaray kadib markii ay sameeyeen iska caabin taliyaha ayaa sheegay in ay horkeyn doonaan hay'adaha cadaaladda waa kan taliyaha saldhigga Portinle oo arrimahaasi ka warbixinaya waxaan ka soo qaadnay qamriga 8-dii waxa wadan la koor yimid abaar 9-kii saac iyo bar ilaa 10-kii saac markii laga soo baxay waa iska caabinay labada qorbi oo tii labada qorbi aan ka qaadnay wax dhiba nama gaarin ciidan gurmada oo hor yimid baan qoryaha ka qaadnay ciidanku wax dhiba kuma imaan soo qabanay qamri gaaraysa 700 dhalo qamri ah waa qamriga ugu badan baa umarnay inta la qabtay goola bilaad waxaan ka hadlayaa qamriga waxaan ku qabanay dadkan ku qabanay iyo dadkan ugu soo wareeray qoryahan ka qaadnay waxa u xiran 4 qof iyo 2 qoryo akiyaali 2 bush inta gacanta amniga biliska ku jiraan waa xiran yihiin wixii saayid oo soo baxo noloshooda ma qabanayna waxa ku jira 3 nin oo caadi ah nin daawaca
afartan iyo khamriga masuulka waa wadna saddex gaari oo khamrigu ay masuulka ayana waa hayna waxa soo dhawaynaya sida dhirigelinta leh oo mar walba ciidanka u doojo gudoomiyaha xogayo haday noqoto garaam haday noqoto dhirigelin kale ciidan marar badan booliska degmada Burtiila iyo kuwa gobolka Nugaal waxay soo bandhigeen maadooriyaha khamriga iyo ragii la socday tani ayaana qayb ka ah howlgal ay ku soo qabanayaan maadooriyaha khamriga hay'adda bisha cas ayaa sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay wajahayaan gaajo iyo macluul daran maxamed abd xakeen xirsi oo warkeena soo saaray ayaa faahfaahinaya war qoraalaha oo ka soo baxay hay'adaha lanqeerta caasiye bisha cas ayaa lagu sheegay in talaabo degdeg ah la qaado si loo qaado talaabooyin lagu ciribtirayo cunayarida iyo sidoo kale cudurada ka jira Soomaaliya agaasimaha gobolka IFRC ee Afrika Muhammad Muqir oo soo saaray qoraalka ayaa ku sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan dhulka ayna ka jiraan dhibaatooyin ay ka mid yihiin masiibooyinka cimilada la xiriira colaadaha iyo dilaaca COVID-19 oo si xun u saameeyay ugu yaraan 3 milyan oo qof dalka gudihiisa sidoo kale waxaa bayaanka lagu xusay in 4 qofba mid ka mid ah ay soo wajahday heer aad u sareysa oo ah cunayari baan iyo in ka badan 800,000 oo caruur ah oo da'doodu ka yar tahay 5 sano ay halis ugu jiraan nafaqo dari baan hadii aysan si degdeg ah u helin daaweyn iyo gargaar cunay u dhiman karaan waxaan ku dadaaleynaa inaan gacan ka geysano yareynta gaajada iyo cudurada laakiin markaan si run ah u hadalno gargaarka la heli karo ayaa wili aad u yar marka loo eego baaxadda dhibaatada ayuu yiri Muqir IFRC waxay raadinaysaa qiyaastii 3.4 million si wax loo qabto baahiyaha loona taageero ururka bisha cas ee Soomaaliyeed si ay u caawiso in ka badan 563,000 oo qof muddo 18 bilood ah ayay raacisay warbixinta dhulka Soomaalida waa dhulka Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxaa ka jira dhibaatooyin badan kuwaas oo ay markaasi ku wajahaan dadka u nugul iyo kuwa kale iyadoo dhibaatooyinkaasi ay ka mid yihiin meelaha ay ka jiraan abaaraha colaadaha iyo cudurka safmareenka ah ee COVID-19 dab xoogan oo qasaare geystay ayaa ka kacay kaam ku yaala deegaanka Garas Valley ee duuleedka magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariye Maxamed Salaad dib dhaliye qasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay waaxda koobaad ee deegaanka Garas Valley ee duuleedka magaalada Muqdisho goobta uu dabka uu ka kacay ayaa waxa deganaa dad barakacayaala iyadoona ay ka gubteen dhammaan guryihii ay deganaayeen waxana halkaasii markii dambe gaaray qaar ka mid ah maamulka deegaanka gudoomiyaha waaxda koobaad ee deegaanka Garas Valley oo la hadlay idaacadda kulmiya Cabdi Xayle Foodi ayaa waxa uu sheegay in dabkan uu markii hore uu ka dhashay koronto waxa day marsdu saacad ka hor waxa dab ka kacay waaxda koobaad ee Garas Valley ee Galmudug barakacayaal meel ay deganaayeen ayaa waxa uga gubtay agabkii iyo wixii ay haysteen iyo dhammaantood marka xaaladdu walaal aad ay xun tahay awlaba dad isaga nool ahayn nolol mustacmala oo shadihii iyo wixii la ka gubteen hormuud area dagaashada dambe waa saaraha ka dhashay dabka baa naga dibinay buushashkii wixii ayaa gubtay macuuntii uga gubatay baalaale wixii agab meesha u yaala waa ka gubteen saara nafeed ma jiro saara nafeed ma jiro buushashkii wixii ayaa caashada meesha u yaala dana buda noqday macaa cuntooyinkii wixii ay ku noolaayeen walaay koronto guri saraha ku dhegan meesha marka koronta gubtay iyo waasigaar ku dhejiyey maamulkaadiga wax kalaa dhegan mid kale uma maan laga tagnay iyo dadka shacabka ee real kun uu ku noolaay marka dadka waa ku guuleysay kaba dhegan deegaanka Garas Valley ayaa waxa u badan oo degan dad barakacayaala isla markaana maahan markii ugu horeysay oo dab oo sidan oo kale u kaco oo qasaare uu ka soo gaaro dadka danta yar ee ku nool duuleedka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa raadiyo kulmiye iminkana wararka dibadda dowladda Suudaan ayaa sheegtay inaysan marna maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ICC u gudbin doonin hoggaamiyihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegay in golaha wasiirada ay go'aan ku gaareen in arintaasi aan la sameynin maxkamadda ICC ayaa loo gacan gelin doonin madaxweyne Albashiir
madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al-Bashir oo 77 jir ah ayaa waxa raadinayay maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada in ka badan 10 sano iyada oo loo heysto dambiyo dagaal iyo falal lidi ku ah xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, iyadoo Taalibaan ay ku sii siqayso qabashada guud ahaan Afghanistan, ayaa in ka badan 90 xarumood oo warbaahineed la xiray, waxaana sii kordhay walaaca laga qabo badqabka saxafiyiinta dalkaasi. Saraakiisha Afghanistan ayaa Arbacadii sheegay in inta badan xarumahan ay ku yeelan doonaan gobollo Taalibaan ay qabsatay, sida ay xaqiijiyeen wariyaashii iyo saraakiisha kale ee warbaahinta koonfurta gobolka Helmand oo keliya waxaa la xiray 12 idaacadood iyo 4 TV sababo la xiriira dagaalka xoogan oo ka socda caasimadda gobolkaas ee Lashkar Gah la yiraahdo. Intaana waxaa ku dhan doornimadan warkii aad kala socoteen Kenan cidduu dhaafa waxay dib kaga heli kartaa boggana internetka radio kulmiya.com ama baraha bulshada ee Kenan. Tani kulankeedna xiga amaana Allah.